dee ciidankii siyaad barre ee lay jiray maxaan ku raad la dagaalamayay SNMta iyo beesha reesha saxaaq dee daarood may hayn oo daaroodnimo may hayn gadabuursina ma hayn haweena ma hayn ciidan Soomaaliyeed oo systemkii siyaad barre ka tirsan bay haddii aad arintaa furto oo aad tiraahdo ciidamada laascaanood jooga waa qolooyin xeer baad nagu furisay dee Soomaalida u sheeg hay nagu furin xeer baan ku leeyahay afayeen walaalow maanta aan ku hiilanayay iyo qabsoon oo ii joogso oo xabad joojinta ay xukuumadda ku dhawaaqday adiguna ku dhawaaq baritan aan imaadoon wixii cilmi yaala boorama iyo wixii aqoon taalabaan soo qaxeeyo arrinkaaga aan dhageysto aan dabadeetana haddii aad gar daran tahay inaan ku qabto runtii qodob waxay soo faray bulshada kala duwan ee gobolka Awdal haday culimada tahay iyo haday ganacsatada tahay iyo haday cuqaasha tahay iyo haday haweenka tahay dhamaanba waxay idin soo dirayaan tacsi mug iyo miisaan bale oo tiiraanyele waxaana Ilaahay uga baryayaan intii ka dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto inta bugtana Ilaahay idin caafiyo oo inta dhaawacana idin bogsiyo inta qaxdayna Ilaahay nabad iyo caano guryahooda ku soo celiyo aamiin baan leenahay runtii gobolka Awdal aad buu uga xun yahay dhibaatada gobolka Sooltaal uu ka xun yahay iyo dumarka iyo caruurta beelaha Soomaaliland gaadhay aad bay uga xun yihiin waxaan ay hadiye jeer culimada iyo imaamiyada masaajidku salaad kasta oo la tukado waxay jamaca ugu baaqaan inay faataxa u maraan Ilaahay inuu nabad iyo caana ka dhigo gobolka Sool iyo dadkiisaba inta marka laga gudbo waxa kale oo aan doonayaa inaan ka hadlo qodobka kale oo ka yimiday afayeenka beelaha daarood runtii aniga oo xishmeynaya oo karaameynaya qiimo badan oo haya wuxuu canaantay afayeenka beelaha daarood beesha Samaroon oo uu yiri waxaad keenteen xoolo iyo adina lagu laayo ayaad keenteen 500 oo wiil oo idinkiina buuraha laascaanood bay joogaan oo ay dumarka iyaga iyo caruurteeda tooganayaan runtii xishmad baan u haynaa karaamaan u haynaa afayeenka daarood runtii inkastoonan aqoonin oo aan aqoon isku lahayn haddana waxaan ku karaameynayaa magaca iyo taytalka iyo beesha uu ka soo jeedo baan ku qiimeynaa kuna karaameynaa runtii kula yaabimayno hadaadna canaanato iyo hadaadna dirirto sababtu waxa weey Soomaalidu waxay tiraahdaa dheriga maxaa karka ka keenay waxa la yiri kulaylka ka keenay canaanta aadna canaanaysa waxa kugu kalifayay oo aan u qaadanaa inay dibta ku haysata ee laascaanood ka dhacday ee dumarka iyo caruurta haysata inay kugu kalifiso taana waanu dulqaad baanu yeelanaa hadaadna canaanati iyo hadaadna la dirtaba waxaan walaalku sheeganaa anigoo xishmad iyo karaamo ku haya inaan xoolaan ururinay oo gadabuursi ururiyay oo ku shiray meel oo dhulmahato waxa lagu yeela inaanay jirin baa xaqiiqa in xoolaan ururino oo shacabka reer Sool iyo dumarka iyo caruurta wax lagu yeelana waxa noo dhaantay inaan ciidda hoosteeda maro runtii arintaasi ma jirto hadii laga tagi waayo dhowr iyo 10 inaan oo sudawayaala oo gobolka ka shaqeeya ayaa arintaa ku baaqay 200 oo ariyabay ku baaqeen inay keeneen iyo in kalena war kama hayo laakiin arintaasi arin gadabuursi ka siman yahay maaha waa arin shaqaalaha iyo dawladnimada ay ka tirsan yihiin iyo xukuumadda ay ka mid yihiin ku eg nimankaasi maaha niman gadabuursi matala loona tirin maayo waxaanay la mid yihiin uu shaqaalaha dhulmahante ee xukuumadda Soomaaliland u shaqeeya sida wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore wasiirka gaadiidka iyo suduwayaasha iyo agaasimayaasha bay la mid yihiin wixii kuwa qabtoon baa kuwa qaban doona laakiin gadabuursi looma tiriyo annaguna arinta xaasha waan ka xunnahay kuma bana dhici karto inta markaan ka gudbo qodobka labaad ee aad tiri 500 oo wiil oo gadabuursi ayaa buuraha laascaanood jooga oo tooganaya annagu kuwaasi waa ciidan systemka dawladnimo ka tirsan wuxuu gadabuursi ku heshiiyay oo ciidan ururiyay oo uu yiri dhulmahantaha la dagaalamana ma jirto geed gaaban iyo geed hoose midnaba aqli iyo miirqab iyo maan midnaba noogma suurtoobi karto waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo aan mar walba u ducaynanaa oo ay imaamiyadu nagu amraan inaan idin ducayno sidaa darteed baanay nagu kalifayn inay aanu ciidan idin soo diro ciidankaasi waa system
waxaanay calaamad too ay cadaynaysaa arintaasi ciidankii siyaad barre lay jiray maxaan ku raad la dagaalamayay SNMT iyo beesha reesha saxaaq daarood may hayn oo daaradnimo may hayn gadabuursina ma hayn haweena ma hayn ciidan Soomaaliyeed oo systemkii siyaad barre ka tirsan bay haddii aad arintaa furto oo aad tiraahdo ciidamada laascaanood jooga waa qolooyin xeer baad inagu fursayd Soomaalida u sheeg ay inagu furin xeer baan ku leeyahay afayeen kaloon ku sheegaya afayeen xukuumadda Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland dhulmahante iyo dumarka iyo caruurta dhulmahante haddaanu cid wax tarano shacabka Soomaaliland dhulmahantaan naga xiga xukuumadda sababtoo ah xukuumaddu laasim maaha rasmina maaha bermanna maaha xukuumaddu bareetay karta laakiin dadka reer Sool iyo laascaanood dhulmahante ilaa qiyaamaha waan wada noolaanaa waanan wada jooganaa inay xukuumadii haday laasim noqonaysana xukuumadii Ingiriiska Soomaaliland la baxday baa joogi lahayd oo tii aadan cadaa joogi lahayd oo tii Cabdirashiid baa joogi lahayd oo tii Siyaad Barre waar lahayd oo afartii xukuumadood Muuse Biixi ka horeeyay Soomaaliland ba ayaa waar lahaa tanina haday u badantahay 5 sano dambay joogaysaa marka xukuumadda Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland annaga shakhsiyan waxaan xiga shacabka Soomaaliland dhulmahantay caruurta iyo dumarka xiga hadii aanu cid wax taranana iyaga tar lahayd waxaan ku sheegayaa talaan maanta ku siin heel baad ugu lahayd maanta aan kugu heelanaya gar iyo gar darraba waan kugu heelanayaa sidii nabi maxamed yiri alayhi salaatu wasalaam walaalka uu heeli haduu gar daran yahay haduu gar leeyahay walaalow maanta aan kugu heelanayaa iyo qabsoon oo ii joogso oo xabad joojinta ay xukuumadda ku dhawaaqday adiguna ku dhawaaq baritan aan imaadoon wixii cilmi yaala boorama iyo wixii aqoon taalaba aan soo kaxeeyo arrinkaaga aan dhageysto aan dabadeetana hadii aad gar daran tahay aan ku qabto on dulmiga ka qabto hadaad gar leedahay inaan gartaada rido oo xukuumadda la hadlo oo idin dhageysto hadaad ay diido xukuumaddu marag baan ku noqon caalamkan u sheegi in laga gardaran yahay hadaad gar darantoodi diidana caalamkan u sheegi walaalkay baa gar daran baan warinta ila sugo ergaan ku ahay walaalka baan ahay daaroodna ana ka xiga dirna ana ka xigo ilaahay inagu iskeen badayu Soomaaliland naga wada dhigay aan galle intaas halka joog roo ergaan ku hadaad hayay tiraaw ama ragu hayada wareebla u joog hayya haduu ku yaa ama had ku leedahay waxaad la doontaa wadigii waagii heblay qabtay gadabuurso waadna waan ku qabanayaa ama had ku leedahay bay noqonaysaa arrinka yeel to aan arrinka isku soo gaadhno aan maatada iyo caruurta iyo wixii haray hambada aan bixino assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh